magacayga بسم الله magacayga waa mudan cabdi cumar laga soo doortay degmada huluuqo waxaa halkan maanta rabaa dhacdooyinka socdeen meelaha inaan mabda ka dhibto waxaan horta ku bilaabayaa geedi socodki maalin hore mar aan madarasa lagu soo xiray masala aan aadnay xaalado aan la kulanay oon sheegnay iyo qaabkii loo qaatay waxaa dhib ka taagan maanta dadweyne markaa u tagto baahi baa lagu sheeganayaa baahidani markaad sheegto si kala siiran laakiin xaaladda ka jirto oo si dhaba lilaahinimo eh isbitaalka xaaladiisa nin kasta wuu ka warqabaa meel uu ku yaalo waa Garissa County ha ahaado kana iyo degmada weyn ku yaalo Garissa magaalada iyo kuwa tuulooyin ku yaalaanba ECD xaaladeeda waan ka waramay waa hadda baahida weyn oon rabo hadda huluuqo inaan ka sheego ECD baahi weyn baa ka jirta xagga dhismaha nafteeda iyo waxa ilmaha ku fariistaan ama ay isticmaalaan ama xagga raashinata ha noqoto ama xagga macalinka waxa dhacda ee oon sheegi karaa oo shaahid loo bixin karaa oo deegaankana la weydiin karaa magaalada Tumtis la dhaho macalinkii jooge wuxuu galay shaqo kale magaalada chief ka noqday xagguu jooga iskuulkii waa macalin la-aan dowladdana mar horaan u sheegay wax tilaabo oo replacement lagu sameeyey malaha waxaana waxay ku tusin in dayaca ka jiro maxaas yeelay system institutional system hadduu jiro mar hore macalinka replacement lagu sameyn lahaa canuga joogo hadda iska caawinahayo waalidiinta wax iska aruurinayeen u akhrinayo mar hore la qori lahaa waxaa degmo kale oo jirta iyadana muftu la dhaho oo bara sabaabka aan u sheegay wasiiradda ay og tahay in macalin joogin macalinkii joogana uu aaday huluuqo gaals digrii buu sameeyey iskuulka huluuqo gaals baa loo qaatay macalin secondary buu noqday iskuulkii weli nafaaskii uu banaanya macalin hadda maanta oo dowladda ay bixinayso mishaarkiisa oo akhrinayo malaha marka markii waxaa la sheego aad duq 1,000 shilin la siini ama ciyaal baa 10,000 loo diri airtime ku gadanayan bedelkaasa ilmo mishaar loogu qori lahay macalin alaley wuxuu mudanaha sheegay benteya ama wax ka sheega dhacdadii say u socotay hadda waxay noqotayba hata Garissa senatka in looga hadlo maanta ani halkan waxaan ka sheegi ninka jirirgey la dhaho horta annaga MCS hadaananoo Kenya oo dhan mudnaan iyo ixtiraam buu naga mudan yahay waa ninka noo doodo revolution rabo inay jirto maamulka ka hadlo gabanihiis mar hore ay isku dhaceenba siduu wax u wado igu arkay iyo mar hore isku dhaceen maalin horena asagoo ka hadlay countiyaasha say u dhaqmayeen yuu Garissa taa mithaal ka soo qaatay waa wax jirto oonan ku shaahid furayno ani weliban hadda jirirgey hadduu meelahan ka dhow yaho inaan baaniyo buu ahaan lahaaba wan u qabo dhacda waxaa jirta duq oo islaan aada u dhibi jirtay oo markii dambe ay raabiya qabo aa qaniini lugti qaniini way dhimatay sanaduu joogay islaamaha dhan oo sas ka qaaday islaantii hore dhibi jirtay tukalow gadaashan guursaday oo wanaagsan oo maaragtay wixii saskii ka bixisay maalin maalmaha kamid asoo faraxsan oo 4 neef uu soo gaday wuxuu dhahay heblay 4 neef mid waxaan rabaa inaan ani adan noo hagaajiso noo qariso kuna reerkiina asiiso kuna asxaabaha annaga iyo maaragtay wixii ehelkii aada u kariso midna eygii heblay qaniina oo u dhimatay inaad baan oga dhigtoan rabaa u dhaho laga taabanay wanka marka jirirgey maadaama uu dowladda countiga si fiican u qaniini ana waxaan dhilaa wan lagu baaniyo inay maal loo geeyoan rabaan lahaa taasna ana u geynaya waan arki doontiin kulley hadda wanka waaba lii keenay jirirgey wankaas uu u baahanya arintiisa wax intii dad duqii odayaal ama dad mas-uuliyiin soo mareen ay ka hadlayeen waxaas ay qariyaan ma aha ceeb bay nagu tahay magaaladan aan joogno webiga meesha noo marayo meel weyse la-aane yaa jirta meel waxaa jirta maan hor MCS intay tageen oo lagu calacala la dhehe tan waxuu meed ku dhaqnaan weyne marka waxaa waxaan qarin karnaa ma aha qofka markii la dhaliilo waxaa la rabaa inuu ma aragta murugo ay ku beerto ummadda hantidooda la haayo laga shaqeeyo sidii loogu khidmayn lahaa si lilaahinimo eh ilaahayna loo baryo mas-uuliyaddana laga run sheego Garis biyo la-aan inay jirto booyadahana umalayna meesha meel geel laga waraabinayo sidii geel u tutuban yaaba shaahid ku inay biyo jirinba marka maxaa la qariyaa waagbar iyo sacab laguma qariyo wixii la sheegay way jirtaa ninka senatku ka hadlay waa dowlad dowladnimo ku hadlay dowladna war way haysaa
شخصي أوركا هانكرين لكن دولدو روي كهاسا نيكا وحو أها public account committee member the last term كان وكو جيرا مركا إن بدان وعرتين أسوك هلا إذا عبا مركا وحو شيغي أنا قوان تاقيرينا وحجرتوي أو يقين لقوان كرو حالدي ECD وأغنى حتى حولها جرن مال نوري حتى يهيد هين أو يعاونين دولد وقرقارت مجرتو هيد با ماشا تكتا سيف ذا شلرن يوكو وقال قرقارك بحيين وداو ذا قادين ونمن كي ماشا سيقين حتى ألا مسكود بحيين مركا دولد ونحان لينا وحي اللي شيغي وحوا كجرا مامول كتوسية ومادة صفي عنه لوغو أذيقو نينك مسؤولك وحال ربا سدح شيء انو كفو قادو سدح شيء ميدو حاوي نينك هدو عرورسي او مالي او قلوه عن عرورسادو وعيب عارسشان هدو كجرتو عقدت هرو دعاء مالين كجرتاي انو عارسان هاي امالا يهدد كلنا وحال ربا انا تبلنتي اي كاقا صوبحين او كو دورتين تاريخ سيديد دورشاء الوردي سيحد داف الوو دورتي انا تقوها غربحدو او بلنتا اكا صوبحدو ايه mid kale amar ku tag aan aan baad dheeun ana dhee ana sheege ana saayeli ma soconayso dadka uu wada tashado masuuliyiinta la tashado la ogaado muraadiy badan oo gafanaha imaadooda aragteen kulli kaliigi sida asoo meesh kaliigi laga soo doortay in bi la soconin qof kale la soconin baarlamaanka gaar la soconin aad arkay xaflad iska qabanayo waxa uu ku tusay qofka uu amar ku tag yahay oo cid uu la tashanay ama tala la wadaagay ay jirin وحكى له هالكم باق أو دري دخيد الدق ذاك وجيران أمك اللي حدا نجركي تدوات نجركي أنت شنشن كل لص هالدرا وحيا لها بشدة ومضى هاي استولت لها بينها ورإلهك عبصة إلهك عبصة ومضى وحارة وإنا يتشتو سل الله النم إلا لا تشتو دولة دليلة دنا لا لا قبصة دولة لا شيء هو هذا ما أنت دي مظاهرات بيوليان دن لجوجيو دولة أنت واحد درا أنت دن قمن له لكن هدي بتعلين تيجايسين نقطة مين تكان هان أفرنا يتعلين أقوله يسكون برافع عن فرته بيه هداي سيسين نقطة عن بايب جبل لها يجينين أقوله إن أنا بيروح هاستا بيان إن إنك جري إسبتال فرمشوا على تنسي جارس إلا سدح بقول أفرمشوا كطالع إسبتال هذا بين شيء جين مركب وح كنت سن وح نكى متعلم كأهاتا بدل كودي لا وح عن قالت كان صحنه من نما بوشدة عن خوادنا هنتي بوشدة وهن أبورنا ما هسي لو وحي أدا قاردا من نقول عدنا ما أجنو لكن هذا نقطان إنك سبب دنتي سسيد ربعو موجساني وحد لما نسا مارك ولا جركي دول لما نسا لما نسا مارك دكتور متعلمين تأيجنا قال سكانتي بيج بيج لايجر ترى الله حباي نينك يرون شيء جوا كل حاجة تدلالية أو أدمين كأمش وحسو قرقرين أنا فارم كم وجري هرت لكن ما أقول ليش هالشيء أبي حشيكتين لكن هاي اللي شيء قلها ولا لا يرو waxaa jiro anaga nolol soo doortay ummada calashadeeda igay noo sheegtaan aanan baraha bulshada aan keenno waxa la rabaa inay mira dhasho hadda dhacdooyin fufulxun baa la sheegayaa ta isbitaalka dhacayaan marka waxaan leena waxaa jiro igi qof uu sheego dadka lixdan jirkii aminka la rabay inay isku reeban inay qof tuunimo ku galab istaagaan oo dhan waxba kama jiro saan way sidan way waxa saxda kama jiro nimanyo runta hala sheego dawladda lillaahi nimaha loola shaqeeyo hana loo sheego run waxay dhalin ku qabtana waa loo sheegi tacliinta gaaris way hooseysa way lunte caafimaadka gaaris wuu lumay xoolo xanaaneynta gaaris gacan lagu ma hayo wadan ma jirto la maraayo marka dowladnimada aan sheeganayno aan ku faanayno maxay tahay sheekh xasan aan dhigaysanay maaha ruuxul adduunka waxa uu nasiibun nin aakhiradiisa ku sheegay acmaalu dunya qof kale iska leeyahay marka walaalayaalow قف عن شخصي كواج استاجا صاحب تنمع يقبيل يقوس يشخصي عادي أنبع آخر ذا لومينسا نك الرجنا وعارف ورالك أجو قدرني هنا أنا جرب استاجتو إجي لا قدرني أنا جرب استاجتو دولد جارس وهي قدرنتا شخصي نما إلا إمتى ملكي ليا لا أرنينا قعد لو قلي أو حبك أوين المهم ير إسكدنا سنة أنا قعد لو قلي نمني هو حالنا دولد نمني هو إله كعبصدا ومدى هو أذيع مسؤوليته حلقة روشيغو ماشان هدا عنفر دي قارسة كامتة اسيمبلي حالة دان كو جرن إلهي با اوك عنا نفتاي دد مسؤولين ايه سيد مسؤولين لغربي او رسو بيحكا رمانهن معاسي يلو وحين كو شقين لهين يقابك كو شقين لهين باب علادك جرتابع مركا وحان لينا ددك رونتا لسكو شيغو رونتا الناس للموه وحاكا لو ماشان كشيغي مرين قال قول على الله
waxba anaga been yani la sheegin regardso wax MCA loo dhiibo oo MCA hayo ma jirto telefoonada iyo guriga aad ugu wareerinaysiin waxba kama jiro wax noola sheega malaha waxaan qoreyno malaha waxaan gacan ku hayno malaha dawladdi Garissa County oo governor Nadiif hoggaaminay af iyo erid oo madanka ku saabsan anaga ma hayno lillahi nimana idin ku sheegi walaal la soo duuban arkay oo geer caasho qoro dhay leeyo MCA sha wax loo dhiibay aada governor waxba ma hayo VOD wasna waan direyna Facebook waan gelinayna waxaan hayno oo noola dhiibay malaha saasad ogaanaysiin marka waxaan leena dawladda mas'uuliyadda ha ka tan sheegto 12 billion inaan qaadano budgetkeed aan marine annaga ba shahidka ay jirirgay wax la dhahay been uu sheegay iyo waxas ma aha wuxuu information ka heli karaa COB controller of budget auditor report wuxuu ka heli karaa maaragtay senate committees devolution ministry wuxuu ka heli karaa waxaa laga heli karaa CRA commission on revenue allocations marka wax la qariyo ma aha taas waa lacag la helay sidii loogu shaqeynayay hadii auditor report wixii ku qoran waa arki kartiin in kulli wixii lagu isticmaalay marka waxaan leenahay dawladda tilay leh inay ma shaqeyso ana maan horo xaalada xafiisaha la dhisay oo dad la geeyay xafiisiga igaan dhisnay dadka ma dhulka fariisanaya mise katifada lagu fariisan halka katifada la gada malo oo xafiiska la dhaxdhigay ama kursi caay hata marka wixii loo dhisay ana magac ma ka xadmiya ma sheekari laakiin hata warar qaar inay bugin oo lacag la siininaaba jirtaaba iyadana marka xafiisiga la dhisana sidaas way shaqadood ayana waxa maqla doonta waxa loo dhameer aseexanaya ama arya lagu xareystay un marka nimayho waxaan leena dad culumadiisa aqal u saaxiibkiisa ugaasiintooda siyaasiintooda leaderskooda tashanayeen oo dawladda wixii lagu dhaliilo wax ka qabanayeen inaan noqono ayaa loo baahan yahay maahine duqsideetan jir ee waxaa arkay aad intoo meel beel la soo fariisto kula hubin sidan ma shaqadana la qabtay waxbana ka jirin maxaa anaga waxaan la sheegay hadduu jiro isbitaalka masraan ma aha markii aan daawo ma jirto dhaqtar wuxuu noo sheegay daawo in laga keeno KEMSA jidka xirnaa oo hudhe 4 bilood daawo nima soo gaarin mid u dambeysa waa mid diyaar loo keenay waxa ay daawo yar ay ahayd markina waa la kala boobay waxa la arkay kala inventory-ga buug loo soo qoray daawo la keenay markii anaga sheegnay yaa intii la tagay video meel qol yar intii la soo duubay waxan daawo taalo waxan daawo taalo war waxa wax umad aniga daawo day taalo maxaa dadkin wax ugu tagnay loo siin waa ana maana la siin la ana ma qaadan rabne waxaanu wax hikmad inta asu yelno wax maalatay jiro kuwa inta ma soo fariisay afar ambulance aanu taagan waaba yaa ma garsaha meesh ku yelaan ba ambulance noqonayaan markii anaga soo tagno waan garan way marka waxyaabahaas in laga rusheego fiican mid kale waxaan baaq u diri dadka shaqaalaha dawladda ka shaqeeyo wasiirada inay ka cabsada kuwa arkay markii MP-ga wax sheegay waraaq soo qoray inuu yaba xafiis joogno oo weynayay eeba annagu qaar qaar markii xafiis idin ka rabno hal idaarada xisho idaarada jirta oo maray kuwa tala report soo submit gareysa to the assembly all the rest wax keenay malaha waraaqda meel lagu geeyo la leeyahay markaan dirno the people to waraaqah geeynaa xafiisada xafiisku xirinyo ma joogo wasiirro qaar inay joogin anaga waraaq maxaa soo Soomaalina no nation 4.5 loo qaybsaday yaana ogeyn in xafiis tagayin marmar qaar waxaad ku dhaaftiina hal secretary oo door arkay xafiiska dhaxfalo oo lagu geeyo inay waraaq qaado nimayna oo dadka shaqeynay xoolihiina iyo xoogiina iyo aqligiina tolka u hura shaqada qabta xafiisadan hadda la leeyahay dad ma joogo markii anaga wax la sheego maxaa u tagaa dareere ma mar laga sheegay baraanbal isbitaalka matrasi cususub uu geeyay muujka aha meel uu ka keenay garan weynay habeenimadaas sidee saa habeenimada matrasi isbitaalka keenay dadkan oo niyoodi dawad wax sameeyaysin marka waxa uu ku tashanay dawladda safar u shaqeyso in wax laga sheego oo ay wax geeyso bilaan hadii la sheego bood bii loo geeyo dadka si aan wax ugu shaqeyn marka dadweynaha waxaan leenahay ninkii maalin oo maba idaacad fariisu biyo maharasi dheh sheeg markaas biyo lagu keenay daawo markaa waa isbitaalka hortiis fariiso baradol gabaal oo cirbad soo galay leh oo markaas lagu siinay maxaa siyele shaqada kale la qaban rabo malaha wasiirka arkay waraaq iska soo qoray oo asaaba saliid haasanin oo calaacalay foramyood ku calaacalayeen wixii jira waan ogna in hata awood ay haynin waxba budget oo waligood saxiixin jirin maxaa baa umad u hakrani kuwa dhii anuu yaa aragtay hubno wuxuu sheegay waxba kama jiro ana dawlad iga bixin raba waxaa ku tiri kartaa un assembly ma ku tiri karaa.
dowlada maxay ka gaban wuxuu ka qaadi kara malo CEC meeting markaad isku imaateen runt u sheega waxa ta toosinina wixii jira baahina jira dadweyna u sheega aakhara in baan ila soo tiisin mas'uuliyadaas ni saaran waxaad u dhowaasiin oo qarinaasiin oo shakhsi uga cabsanaasiin aakhiradiina aad kugu faasiin shakhsi adduun adduunkiisa wallahi billahi tallahi adduunka ilaahay baa idinku filan waxaan leenaa dowladda Garissa County anaga dhalishan sheegayno way jirtaa ilaahay baa idinku filan laakiin talay in laga ta inaad ummada u adeegtaan sillillaahi nimme ah arursashadan arsashadan amar ku taaglahan la sameeynaay joojiye jirirgeyna reegaarso muxuu idinka baahan yahay baan wan in loo qalo waa idinkaas. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.